waxa weli isa soo taraya dhaliilaha dowladda federaalka soomaaliya oga imanaya qaabkii ra-iisul wasaaraha etoobiya lagu soo dhaweeyey magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha etoobiya abe axmed oo booqashadiisii ugu horreysay ku yimid soomaaliya ayaa waxaa cirka isku sareeray dhaliilaha ay qaybaha kala duwan ee bulshada u jeediyeen brotokoolkii magaalada muqdisho uu kala kulmay ra-iisul wasaare abe axmed. Madaxweyne farmaajo lafahaantiisa ayaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha etoobiya oo garoonka diyaaradaha ku sugnaa daqiiqado ka hor inta aanu soo degin ra-iisul wasaaraha etoobiya. Masalan, markuu madaxweynaha farmaajo tegay magaalada Nairobi isagoo casuumay president Kenyatta, airportka president Kenyatta muu imaanay, dad waxa wasiiriyey wax hoosaa yimiday, meelaha kalena caynkaasay ka dhacday. Markaa isagoo wadanka ra-iisul wasaarihii wadanka soomaalida uu joogo Xasan Cali Khayre, in madaxweynuhu airportka isagu u tago uu ra-iisul wasaare ka hooseeyo soo dhaweeyo, horta mucjisad bay ahayd. Taas waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeye in xataa muddo ku sugayay diyaaradda hoosteeda isagu ayaa dadkuna aada ula yaabeen. Markaa sharafta madaxnimadana uma qalanto, protokoolkana way ku khaldan tahay, waxyaabo badan oo caynkaas ayaa ka dhacaya wadanka gudihiisa. Markaa Itoobiyadu mabsuud bay ka ahayd sida loo soo dhaweeyey, laakiinse waxaad moodaysaa qiimihii iyo sharafnimadii madaxnimadu ay lahayd Soomaalida in runtii meesheedii aan la dhigin. Geesta kale, Somaliland ayaa si cad ugu wiirsatay dowladda Soomaaliya brotokool xumada laga dhex dheehanayay soo dhaweyntii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee garoonka diyaaradaha iyo kadib markii ay warmurtiyeedka si wadajir ah u soo saarayeen madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed. Xogaha qarsoon ee madaxtooyada Soomaaliya ka dhaca mid ka mid aan idiin sheegaya, maalintii dhaweyd ee bisha 16-keedii Abiy Axmed yimid ayaa waxaa loo baahday in Farmaajo iyo Abiy Axmed ay shir jaraa'id qabtaan oo warmurtiyeedkii ay sii daayaan. Waxaa loo baahday laba loox, laba qori ama bahalkan mambarka la yidhaah ama podiumka ee madaxdu marka hadlaysa ay isdul taagto. Laba mid baa loo baahday, iyagoo jooga oo diyaara ayaa la doondoonay labadii. Laba waxay yaalleen madaxtooyada oo Farmaajo haystay, mid wuu jabnaa midna wuu yaallay. Labana waxay yaalleen xafiiska ra-iisul wasaaraha, labadii baa la doonay ra-iisul wasaaraha, kii kalena wuu jabnaa. Labadii midna wuu jabnaa, midna waxaa la yidhi xafladii maalintii dhaweyd ka dhacaysay iskoola boolisi ayaa loo qaado, lama soo celin. Dabeedna waxay qasabtay in xabadii meesha la dhigo, labadii calan oo isweydaarsanna hareeraha laga dhigo, labadii madaxweynihii prime ministerka inay hareer tagaan. Ninka afartaa qori maamuli waaye ee Muqdisho madaxtooyadeedi ka waayey baa la hawaan maamulayaayo ay Somaliland ku jirto. Cabdicasiid Jaamaciiga, shabakada caalamiga ee Borome.